maxaa dadka deegaanka beertaynu taaganay beerta ku xigta ayaan leeyahay intaa imika ku taala dhir meelaha inooga muuqata habeenna dhammaan u dhafarnaa habeen walba waanu soo jeednaa dhirtii deegaanka farabaas baa lagu hayaa maanta waxa la idinka warramo oo fara badan ma jiraan horta waxba ilaahay ma hadii inaad indhihiina ku soo aragteen dhibaatada lagu hayo deegaankii sanadadii ugu dambeeyay waxaa jiray xaaluf aad u ba'an oo loo geysanayo deegaanka ha noqoto bad ama bari marka laga hadlayo xaalufinta loo geysto deegaanka kuma soo koobi karno warbixinteennan balse waxaynu si gaar ah diiradda u saari doonaa xaalufinta dhirta oo ah tan ugu daran ee loo maara laayahay goynta ama jaridda dhirta ayaa ah mid ujeedooyin gaar ah laga leeyahay waxaana ugu weyn ujeedooyinkaasi arrinta la xidhiidha ka ganacsiga dhuxusha oo laga shido geedo qoyan ayaa waxa ay martaa maraaxiil kala duwan dhuxusha waxa ay ka samaysan tahay kaarboon qalalan oo aan wax biyo ah lahayn sababtoo ah kulka dabka lagu shiday qoryaha dhuxusha ka timid ayaa ka uumi bixiya biyaha dhuxushu waxa ay ka mid tahay waxyaabaha qadiimiga ah ay dadku isticmaali jireen tan iyo qarniyo ka hor guud ahaan dhuxusha waxaa loo isticmaalaa in laga sameeyo dab wax lagu karsado ama laga helo kulayl maadaama dhuxushu ka timaado geedaha waxay halis iyo khatar badan ku haysaa jiritaanka dhirta si loo helo jawaan dhuxul ah waxaa la jaraa ama la gooyaa 2 ama 3 geed taas oo keenaysa in dhirtu si dhaqso badan u tafiirgoodo gawaadhida waaraadka ah ayaa lagu soo daabulaa dhuxusha waxaana la keenaa magaalooyinka mas-uuliyiinta dowladda iyo dadweynaha ayay taabatay dhibaatadani waxaana inta badan laga hadlaa dhibaatada loo geysto dhirta iyo saamaynta ay ku leedahay nabaad guurka deegaanka iyo carro guurkaba dhuxusha iyo shidista dhirtu dhibaato weyn ayaa loo geystay deegaankii cid kale uma geysanaysa gacmaheenna ayaynu ku sababaynaa dhibaatada ama disaastarka weyn ee deegaanka ka muuqda hadday noqoto dooxyadii biyaha ee mar aynu biyihii ka cabaynay mar labaad aynu ku waraabsanaynay beeraheenna ku waraabinaynay mar labaad aynu isticmaalaynay biyuhu waa qayb nolosha ka mid ah ama waa qaybta ugu muhiimsan ee nolosha ka mid ah ayaad arkaysaan sida loo baabinayo gacmaheenna ku baabinayna keliya maaha cidda dhibtaa geysanaysaa dad ganacsato magaalada ka timid oo gaadiidleeya laakiin dadka deegaanka laftooda qaybkaa dowlad ahaan iyo wasaarad ahaanba waxaa naga go'an inaannu daryeelno oo ilaalino deegaanka cid kastoo dhibaato u geysanaysana gacan biro lagu qabto sharciga la hormariyo shuruuc baynu ka leenahay ilaalinta deegaanka xeerar baa ka yaala dembiyada laga gala deegaankana xeerarkaasi waxa weeyaan ciqaab adag ayaa ka dhalanaysa cid kasta oo lagu qabto iyagoo deegaanka dhibaataynaya hadday tahay togaga aynu arkayno maanta dhex taaganna gobdheer baynu taagannahay saakana togi kalenu soo marnay boholaha ka samaysmay inta laalagiin waad arkaysaan iyo hadday tahay dhirta sida arxandarrada ah ee damiir darrada ah loo xasuuqay waa wax aad iyo aad looga xumaado inaynu damiir darradaas iyo magaranaysaa mas-uuliyad darradaas iyo arxandarradaasi dadkeenna ay ku jirto oo aan deegaankoodii iyo dhulkoodii ay ku noolaayeen ee ay ku manaafacaadsanayeen ee noloshooda ku tiirsanayd ay sidaa u dhibaateeyaan inkastoo la sameeyey isku dayo la xidhiidha joojinta xaalufinta dhirta haddana waa mid sii socota maadaama guryaha intooda badan lagu isticmaalo dhuxusha oo lagu karsado cuntada haddaba daawadee si looga hortago dhibaatadan soo noqnoqotay ayaa dadka aqoon-yahanka ah waxa ay ku taliyaan in la sameeyo wacyigelin joogta geesta kale dadka aqoon-yahanka ah ayaa ku taliya gaaska lagu karsado cuntada iyo gelgarayaasha kaydiya dhuxusha in ay bulshadu isticmaalaan dowladda ayaa sidoo kale dadka aqoon-yahanada ahi waxa ay u soo jeediyaan in ganaaxyo culus ay saarto dadka shida dhuxusha islamarkaana gooya dhirta qoyan
intaasi daawadayaal waxaa inoogu eg warbixinteennii aynu ku eegaynay halista ay dhuxushu ku leedahay nabaadguurka iyo deegaanka. waa cali maxamed xuseen